قصدان وحايا لسو وذاكتاي خويو كنول إماراتك عربتا رونتي قصدان وحايا ديري قلين وعي قلين وطهي قبر والبا أو مستقبل إنو للبريتولي مريدونتو وحايا وعي قلين وطهي والدين تا قاركوت رونتي سيدان أغنهاي نولاشا آد بيودي بدانت دادن فرحاد أي يغو بلاواتا دادن مروق أي يغو بلاواتا معنى هيدو ماها هادي فرحاد نولاشا هادا كو بلاواتاي إني فرحات كو دمان دونتو هادي نولاشا هادا مروق أي كو بلاواتاين معنى هيدو ماها إن نولاشا هادا وليقيد أي مروق كو دمان دونتو مروالبا تذالك يقدر كإلهين وحقيسا قصة داني واقصة عن وحبادان كبران دونو حقيقة دي هادو يهي مركي كو قهري أصوب وغطو يوتوب كهيك سيلمبرون وحكا عود سنة إنا سبسكرايب سارتو ونا شير غريسو أصحاب تادا لايك أون وانو دير قلين ولالها قيمها قدرنتي شرفت مدن كحران هيك سيلمبرون وكو ما سنتهين الله كسوكو هير كان مانتي أنسو قارني قيبتا أقوين إذنك أياكا قاتي لا أنتي إن حقيق دي هير كان موسن سو قارين وحان كسعونا وضادي أنكو قاري لهين لابا بقول أو كونو سبسكرايب وحان رجيني أصحابتين قارسيسان لايك ونه وانو دير قلين. قصدان وحايا لسو وذاكتاي هوية كنول إماراتك عربتا وحايا داده وحان كودا شاي حروينك قحوتيغا إيران تايدي وحايا لانولا هوية دي يآبهي إي والالهي أنيقو وحانها هالك قبر إي فاميلك إي هيستين وحايا قوينا لحويل أنيقو وحانها إيرانك قريغا وحانا هاشا قبر إريركا إدالين رنتي نولاشا قحوتيغا ويسكات كيت سيداسي إهيت وحايا إهيد نولال آن آد وقو قناع سنين waayo marka yar tahay oo aad walaalaha hooyada ay aabaha la nooshahay runtii noloshaada aad baad ugu qancaysaa waxay sida ahayd wuxuu waqtiga socdo waxa la igeeyay anigoo 14 jir ah ayaa iskool leegay runtii waxaan la qabsaday waxbarashada aadna waan u jeclaa laakiin anigoo jira 17 sano habeen habeenaha kamid ah ayaa waxa ii wacay aabo wuxuu igu dhahay gabadheeda waxaan rabaa inaan ninku siiyo aad baan u naxay waxaan ahaa 17 jir aan nolosha wax badan aan ka fahmin waxaan ku dhahay aabe macaan anigu nin ma rabo markaas uu yiri aabe gabar walba waxay u joogtaa in la guursado ee ilmo dhasho waxaan ku dhahay aabe macaan anigu hadda waxbarashada ayaa meel fiican ii marayso waxaan rabaa aabe waxbarashada heer inaan ka gaaro aabe waa ku baryaa nin iga daa wuxuu igu dhahay aabe macaan go'aanka waa go'aankayga waana qaatay nin shisheeye ee kuguma daraayo nin in adeerkaaga ah ayaan kugu darayaa xaqiiqdii aniga maana jeclaysan hadalka waan ka soo tagay aabe hooyo ayaan u imid waxaan ku dhahay hooyo macaan aabe sidaasuu i dhahay anigana hooyo ma rabo waa ku baryaa aabe la hadal anigu inaan waxbarashada heerka gaaraan rabaa hooyo waxay igu tiri gabadhayda waxa ku soo doontay in adeerkaaga ah hooyo macaan waa lagu guurinayaa aabahaana wuu ku bixiyey hooyo waxba ha diidin gabar walba waxay u joogtaa guur waxaan ku dhahay hooyo aniga guur ma gaarin markaasay igu tiri hooyo ninka ku soo doontay waa nin dhaqaale haysto waa nin ganacsada ah nolosha isaga ku bari doono xaqiiq waxa ah inaana jeclaysanin kuna qancin waxaan isku day inaan hooyo la hadlo laakiin xaqiiq cid hadalkayga maqlaysa ma jirin wuxuu waqtiga jiitamo ugu dambeyn xaafadda waxaa yimid ninkii ay rabaan reerka inay ugu daraan habeena guriga yimid waa la ii wax waxaa la yidhi ninka lagu siiyey ayaa yimid inaa is aragtaan rabaa si qasab ah ayaa ninkii kula kulmay xaqiiqdii waa nin weyn oo aniga ii dhali karo wuxuu igu dhahay waan ogahay gabar yar inaa tahay waan ogahay in nolol iyo mustaqbal aadan aqoonin laakiin wax walba waad baran doontaa kiskisaadna u fahmi doontaa anigu hadalkaas wax jawaab ah maana siinin ugu dambeyntii anigoo wax amraal iga qaadanin la i qancinin waalidkayga hadalka dhegaysanin ayaa waxaa la qabanqaabiyey arooskaygii hooyo waxay ii sheegtay in ninka aniga darteeda u yimid oo nin ganacsada uu yahay oo 7 maalin aan magaaladan joogayno kadibna aa ka tegaysiin oo magaalada kismaayo gurigaaga lagu diyaarinaayo anigu wax go'aana ma lahayn wax fikirana ma lahayn waxaan ahaa gabar sida ay doonaan reerkeeda ay u bixiyeen meesha ay doonaanne ay ka geenayaan anigu xilligaa waxaan awooday inaan iska ooyo oo keliya
waayo hooyo waan la hadlay aabo waan la hadlay cid warkeega maqasho waan waayay way adag tahay runtii nolosha markii lagu qasbaayo wax araali ka aheenne ay dhacayaan ugu dambeyn subaxii meherkeyga dhacay ninkii yaa la ii guuriyey waa dhibaato ninaana garanaynin ayaa habeenkii ugu horreeyey noloshayda la ii geeyey wuxuu igu dhahay isdaji aniga adiga waxaan nahay nin iyo xaaskiisa waan ogahay inaad tahay gabar yar laakiin wax walba anigaa si tartiiba kuu bari doono aniga xaqiiqdii saddex naag ayaan qabaa adiguna waxaa tahay gabadha ugu yar markaasaa waxaan ogaanayaa ninka reerkayga igu dareen oo caawa la ii guuriyey inuu saddex naag qabo naagtii afraadna aniga aan ahay runtii waxaana oohin aan ahayn ma awoodin markaasu wuxuu igu yidhi gabar walba oo la soo guursado sidaanay u ooysaa laakiin ugu dambeyn waad baran doontaa waxay ii ahayd toddoba maalin oo murug ah xaqiiqdii haddii gabar walba maalintii la guursado ee farxad iyo nolol qurux badan u bilaabato aniga nolol murug ah xanuun badan ayaa ii bilaabatay xataa muusan ahayn nin si deggan ila hadlaayo muusan ahayn xaqiiq waxaa ah toddobadii kadib waxaa labadeena isku soo raacnay kismaayo waxaa la ii diyaariyey guri gurigaas ayaa la ii keenay wuxuu igu dhahay halkaanaad degaysaa sidaa ogow wax walba ii kaa suubinayaan wax go'aana ma lihi wax fikirina kumaanan lahayn anigu xilligaa waxaan qaban kara ma leh waayo haddiiba ninkii laigu daray la isoo raaciyey waxaan ku qasbanahay sida aan u noolaan karo oo keliya inaan u noolaado waxaan ahaa qof niyad jabay waxaan ahaa qof guurka aana ku faraxsanayn wuxuu wakhtiga socdo ayaan anigu waxaan go'aansaday haddayba xaaladan aan ku suganahay inaan gurigayga iska dhaqdo waayo maalin walbaan ooyo habeen walba aan ooyo waxba iima qabanayso adigu saddex bilood kadib anigu waxaan yeeshay uur uurka waan ku rafaaday wax ii naxariisanaya ma leh subixii haddii uu baxo saddex maalinuu maqnaanayaa maalinta afraad ayuu maqribka imaanayaa runtii inuu ku soo waco xaaladaada sidee waayey inuu kuu imaado intaba ha sugin waxay noqotay nolosha mid aad u dhib badan waxaan wacay hooyo waxaan ku dhahay hooyo macaan waxay i siisee nin aniga aan raalli ka ahayn waxay igu dhahdeen waa ina adeerkaa waad isoo raaciseen hooyo macaan anigu uuraan leeyahay runtii aad baan u dhibaataysanahay hooyo subaxii arooro siduu u baxo saddexdiisa gurigu isku soo maraa maalinta afraaduu ii imaanaa xataa ima soo wacaayo oo xaaladaada waa sidee ima dhahaayo wuu og yahay gabar yar oo uurkii ugu horreysa leh inaan ahay hooyo anigu waan dhibaataysanahay si walba aan hooyihii ula hadlo ileen mar walba aan hooyihii wax u sheego ay la hadlaan lacaguu u diraayaa hooyihii aabba waxay fiirsanayaan keliya lacagtaas loo diraayo aniga cid iga warqabta ma leh haddii aan dhaho anigu waa xanuunsanahay magaaladan qof kale kama aqaano adigaad ahayn gurigaana i keentay adeeggaas iyo gurigaanan u dhexeeyaa waan xanuunsanahay dadkii adaa iga soo dhex bixiyey shalay adigaa isoo doontay aniga qof su'aal i weydiisay iyo jawaab ma leh wax walba way dhaceen maanta xaaskaagaan ahay gabar yaroo uur lahaan ahay weli uurkeedii koowaad leh waxaan u baahanahay isbitaal waxaan u baahanahay garab waxaan u baahanahay caawimaad inta bilood aan isqabno hal eray kumaana dhihin hadda waxaan ku qasbanahay inaa caawimaad isiiso waxaan u baahanahay garabkaaga waad iska bixaysaa maalinta afraada imaanaysaa guriga adigoo isoo wicin haddii aan telefoonkaaga soo waco aad iga qabanaynin haddii aad sidaan ii xumaynaysid haddaad daryeel aan kaa helaynin maxaa aniga reerkayga iga soo waday markaasoo wuxuu igu dhahay hadda maxaad u baahan tahay waxaan ku dhahay xaqiiqdii waxaan u baahanahay inaa isbitaali geyso waayo anigu waan rafaadsanahay aad baan u dhibanahay hal mar aa isbitaali geysay oo markii uurka la soo sheegaya ah waxaan u baahanahay inaa ii kaxayso oo isbitaali geyso markaasuu wuxuu igu yidhi aniga fursad ma haayo aan isbitaalka ugu geeyo naagihii ii dhaleen ilmaha xataa aniga isbitaal ma geeyo orodoo bax lacag waan ku siinayaa isbitaal aad waxaan ku dhahay anigu magaalada kale ma aqaano isbitaal meeluu iga jiro ma aqaano xataa dad aad taqaanid igu dar mayuu yidhi jileecaas inaa iska dayso bax xaqiiqda nolosha way adagta gabar yar oo reerkeedii laga soo fogeeyey nina raalli ka ahayn la soo siiyey magaalayna aqoonin la keenay dadkii laga dhex saaray haddanaan wax u naxariisanaya jirin runtii waa iska dhibaato waxaa dhacday subaxii inaa aniga baxo sidaan dadka u weydiinayay ugu dambeyna isbitaalka tago
waxaa la ii sheegay dhiiggeyga HB-ga inuu lix maraayo xaqiiqdii waa dhibaato. Ma dareemi kartaa qof ma aragtay isaga isku buuqsan oo yaroo uur sii yeeshay, wax daryeelaayo, wax garab istaagayana aan u joogin, xaqiiqdii way iska dhib badanta. Waa ku qasbanahay, waayo meel kale aan ugu dhaqaaqo ma leh. Waxaan rafaado oo aan dhibtoodo, waxaan go'aan ku gaaray adeega markaan doonanayo inaan ma aragtay gabdhaha meesha adeega barto, waayo ninkaan ima naxariisanayo. Beritoole hadday fooli qabato magaaladii dadka ma aqaano, isagoo iga maqan yaa aniga meel ii kaxeenayo. Waxaan go'aansaday inaan gabdho barto. Ugu dambeyntii gabdho ayaan bartay. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii shalay waxaan ka fikirayay ayaa dhacay. Isagoo maqan ayay fooshii qabatay. Waan wacay, telefoonku iga qabtay. Waxaan ku dhahay, walaalow aniga waa xanuunsanahay, foola i hayso, waxaan rabaa inaa i kaxayso. Wuxuu igu dhahay, bax. Waxaan ku dhahay, waa habeen, aniga cidna ma aqaano, waad og tahay, kaala i kaxay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaa ceyb kugu ah, waad og tahay in aniga caawa aana gurigaaga lahayn, inaa isoo wacdo aniga xaaskayga la joogo ayaa qalad ah. Waxaan ku dhahay, hadda qalad i qalad dari ma taalo. Intaan aniga adi isqabnay weligay kuma soo wicin habeen, laakiin hadda waxaan kuu soo wacay. Anigu waxaan ahay, xaaladdaan ku suganahay waa og tahay. Telefoonku igu damiyey. Waxaan wacay gabdhihii. Waxaan ku dhahay, ninkii waa iga maqan yahay, aniga waa ogtiin magaaladii si fiican uma kala aqaano. Gabdhihii ay kaxiyey, isbitaalka i geeyey. Alxamdulilaah, rafaad iyo dhibaato iyo xanuun dheer kadib waxaan ku curtay wiil. Alxamdulilaah, gabdhihii la socday wicitaanay ku bilaabeen, telefoonka ma qabanayo. Subaxii laba saac ayuu soo wacay. Waxay ku dhaheen, gabadhii way dhashay, wiilay dhashay, isbitaal hebelay ku jirtaa. Waayahay ayuu ku yidhi, waxaa xaqiiq ah, habeenkii oo dhan hadduu jiifay oos markii toban saac la wacayay uu hurday xataa. Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambarwan. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiq ah, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto, iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una sheer garey asxaabtaada. Ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigu ah.